هلا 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 هلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإن سلام يا رمان برنامج جديد دتك كحيران ملك استبع حق في يوتيوب حق فيسبوك حق سناب شات meel kasta aad kaga xiran tihiin ba waa anigoo ah Queen MMS oo idin leh subax wanaagsan waa bariyay bilicsan aroriyo baxsan maalin boqor barbararnay la barbararnay channelkayga hadda daawataan subscribe ka saara ee barta YouTube ka oo samaf ka saar oo share gareeya oo barnaamijkii shaax iyo sheeko baan bilaabay ku soo dhawaada dhalinyarada aan in badan ku dhaho YouTube Facebookgayga waxba ka qaadanina ama YouTubegayga videoyadeeda ka qaadanina I'm sorry masakii badan baa isoo qorteen waxba kama qaban karo because waxa Soomaalida waxay tiraahdaa nin ku digay kuma dilin aniguna maxaan ku leeyahay naa ku digtay kuma ay dilinin marka أنا waxba idiin ma geysanin idinka isu geystay aniga wiil wax een YouTube kiisa looga geystay aniga ma xaqayga waa sida tuugnimadiisa ko wiil xawaarad ka shaqeynaya Nairobi ku arkay markaas wuxuu igu yiri maamo YouTube ayda xirtay wiil markaas aan waxaan ku yiri tuug badahay marka intaasuna waa qadar yar barnaamijka waxaan bilaabay shaah iyo sheeko een horta hore een Soomaaliye waan idiin waramayay horta adduunku ويوم عزل ويوم مر مالنا ومر مالنا وعزل ومر مالنا ودنكال لكن حايدين شيغايا دباطه دي كو دحدو وي دحدا هلا دحو ولا دغالميا ولا كوفيا ولا دعيا بكو صحبه بدليسه حس بدل كوما يمادو سكول ما كان دغتي waxaa lagaaga bilaabaa preschool baan lagu geeyaa hadda American kaaran ka laaya marka inuu cunug yaryahay preschool baan geynaa hair star baan geynaa kindergarten baan geynaa first grade buu bilaabaa halkaas high school kaga baxaa hair college buu gaaraa university buu aadaa so inta horta jecel aad baan idin jecelahay laakiin waxaan idin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeedu horta fake baynu nahay maxaa aniga igu dar fake waxaan ku nahay waa isku baahanahay dibaatadu gabar walbaba gurigeeda ku haysataa in walba guri walbaba in gubta hostel guriyeena ka shidan tahay marka aan idin lahaa horta been idin ma sheegi jirin noloshu waa inuu wada dhacda dibaatadu waa inuu haysataa dhallaanka waan wada dhalnaa ragu waa inuu guursadaan dayaca iyo rafaad kale inoo ga tago waan wada qabnaa laakiin iscaawinta baynu ku xumnaa inaan iscaawino gabadha badan baa hadda ii soo diray message oo ila soo in ila soo xiriiraan jecel aniga waxa ay oran lahaa shame on you guys aniga gabadha ila soo xiriiri karta waa gabar dumar landis ah waa gabar ishubta waa gabar i garab istaagtay one day na allah ka dhigay gabadhi i caawisay $10 na allah ka dhigay isiisay ma foonkaygu waa ku furan yahay farxadaydu waa ku furan tahay soo dhawow so waxaan idin sheegayaa gabdhaha igu daawaday dhibaatadii igu dhacday ee igu caayay ee iga cararay yaa حان إذن شيغايا كنولي وحيد عين دمر كنا عسا يسكا جيرو ميانا يي إس أوران دمر كنا عقا يسكا جيرو ناقوي أنا قبر ون دي بكير غا شاها يشطي I never forget مال بأي بغران تا مركا ما هاي ستي قبرها أفريكا جوغا أنا ومالها اللي I was remember قبرها أفريكا جوغا حتى أنا إساسا بوت قرأيين gabdha afrika jooga ma aha cabaad waa sheeko cabaad ma ahan you know waxaan ka sheekeynayo cabaad ma ahan maalinta cabaad ay ma ahan maanta waa runtii waya maali jirayay waya wax ku darsadayay account baanahay yaa accountkaas wax ku shubtayay businesskan yaa wax ku darsadayay maanta qof walba wuxuu leeyahay saacadda dib u celiya ee ma wax ku darsan laha alla ee ma wax siin laha wan bini gabadha isiisay thousand gabdhaha isiiyay xataa iska tegay yeah I still love you gabdhihii thousand ka isiiyay gabdhihii 100 isiiyay gabdhihii 50 ka isiiyay
yeah oo hatta iska tagay oo you know iska keenay I know in a one day I will say in a one day beerkayga wax ku shubtay because beer qoyan baa igu yaala so waxa idin sheegaya asxaabey channelkayga hadda daawataan subscribe ka saar tam ab ka saar waa tukaan iga adeegti walaa idinku ulwaay iga adeegti anigu tukaan Soomaali leedahay oo calo lagu gado ama catar lagu gado furan maayo sababtu waxaan u furaneen middaad maanta arooskeeda kaaga soo yeertay ama gabadheeda ama gabadhii qaraabo yihiin ama kultraada kaala waxaas la sameeyne oo aad ku tirahadid ma aadi karo bribe ka hormareysa naayib la yeesa ma qofka ka hormareysa naayib la kaala markaas ku soo tukaan waa lahaan jiray ilaahay idinku dheershay gabadha tukaan ma laha hadda ku jiray markaas ma iga tihiin aroos inta lagaaga yeeray adoon waqtiba u haynin xaruur yar haysta waarid waa yeelahaya oo aan time bahaynin oo daalan ilaahay idinku dheershay inta gabari ku tiri maarta arooskayaga imow ama aroos qaraabadayada imow ma aadi weyd hooya fiirsa waa yeela macunugaan yarkaada fiirsa maxaa waa bri waa sabti ma ilmihii baa dugsiga ka reebtaa maxaa kuu talaa ma dukaankaad maalinka baaqataa waxaad samayn kartaa waa laba tala tiiroon markay timaadana tooda tuur weeye tooda la tuurayaa taydaan qaadanayaa because arooskooda wax iga soo galaya malahan laakiin gurigayga iyo hooyaday iyo dhaqankayga iyo ilmahayga dugsigooda danbaa igu jirta because waa lifekaygii marka lifekaaga looma baabiyo subaxii baa suu dukaankaaga hormaraysaa naheb laayo inkasta waxaan inta banaankaysa iftar intaa jilicsadaysa ka siiso naakustumii waa soo iloodi so suuq Soomaaliyeed anigu uma socdo marka dukaan Soomaaliyeed oo marna la oranayo laba qabiil reer hebelaha halkaas ku diriray oo tii kasta marka ku ay shilka ku lacag marayso ama intay deyn ka qaadato suuqa dhinac kale ka adeeganayso oo adigoo suuqa iska dhex wareegaya musqul ama u socda ama dukaan wax ka soo qaada xamaalad ama xawaalad wax ka dirsanaya naag deyn ku lahaydo suuqa dhinac kale ka adeeganayso waligaa ma ku aragta ayaa lacagtaydii soo siima tiri yes or no I am naya dukaanka because deynha bixinina anigu idila talinaya أنا بروفيشنال على أي حال واحد بدن بعد إنكوا برياي قناة الشاح أي شيءكم أي يوتيوب كمان تأنكوا بلاوي أنا بقول بدن قول ما شاء الله سو ما ذا قال كنولي وحيد دمر كنا عسى يسكتير ها نوي أنا يي إسأرن الله دقة بعشة مريم مرسل ماذا حدا كر الله كده ويحنو صنتها يا مريم مرسل لو دعي ilaa inuu caafiyo hooyo Soomaaliyeed weeyaan hooyo fanaanada weeyaan hooyo qaaliye weeyaan aniga iimay helino gabdhaha Soomaaliyeed bay ka mid tahay laakiin anigu mar walba halkaas iiga taalla because hooyo soo survive garaysay weeyo oo wanaaga jecel oo taxi driver soo noqotay like me ana maxaa noqday lemo driver anoo gabar yar ahaan kartaa inoo teenager gabar yar maahayna teenager baan ahaa xoogaa naagna soo guursay iga dheh yaa oo lamba bitaqaanaayeto and ishid laba dhagax ay taxi la taagan tahay baan kartaa oo dhaha soo saar xamar jadiid laba dhagax iyo taxi la taagan geesiyadiga dheh soo wanaag geesi waa gabar geesiyada waa hooyo geesiyada waa hooyo Soomaaliyeed marka Ilaahay caafiyo oo caafimaad sareecana siiyo Dubai markaan joogay way joogtay inaan u tagaan jacala laakiin waqtiga ii saamixi waayay marka waxaa idin leeyahay inta bogta Allah caafiyo inta caafimaad qabta Allah u saaidiyo inta MMS jecel Allah barakeeyo inta ii caawin weyday maxaan da idin qaban karaa waa ii caawin weydeen mana de chebkin de mana chebkaaga ku ciilay $1 xataa dad isaga ridi lahayd chebkaaga ku ciilay laakiin haddaad isiisay thank you oo haddaad wixii dhiibtay waagi thank you aniga qofaan waxba isiinin thank you ma dhahayo gabdhihii tigidhada ii gooyay gabdhihii dollarada isiiyay gabdhihii thousandada isiiyay baa iga haray soo waxa weeyaan ma dhiba maya waqtiga iyo wacyiga ahayd laakiin still I love you waan jeclahay wixiina waan ka baxay bishaan bisheedii kale yaa xusuusta ya waqti bay haye ha ha kuma wareersheen idima wareersheen waqtiga ay haye ragba arxda iga jibiye waqtiga ay haye ya idima wareersheen maalintii bishaan bisheedi kale ya xusuusta anoo geedi kartaan badana caash badana alaabtaydu nus baan waagi xora qashinkan geeyi soo ma qaadi karin sidaas darteed baan waxa idin sheegaya wixii idin soo maray way dhacdaa dhaha ama qora ama isku duubo adigu isku siida ama intaad cajalada iska duubtid baraha bulshada ku soo xor ninkii raba YouTube ha gashaday adigu waad caafimaad ama inta isduubtid ya oo isdaawatid markaad iska dharagtid waxaad tiraahdaa markaad iska dharagtid oo warkaagi maqashid
وما قشين وانا عايزة موقتها مرة ورلا قيمة حيسة مالي ابو نقنا اياه اذي قنا مكابحة عافي ماد باده ليسا قفكي اوباهن تربي انا اذن تربي قرأيو ايما مس والله وبالله وطالله تالنتي بقى اللي اسيه يا تالنتي بقى اللي اسيه انقفنا ايقا قاعد كريني you know what وحي اصوه مري هادي كو صوه مرا ما انت دفلي اذا المرتوبة فنقضي وحيقا صوه دولة تحررنين انا علي دكول واي والمرأة تذكو جرسان هيقا حررنين فافي حالا مد بايقو سوالنا اي اصوه عرانا واحانو لمي انا اذا رؤسك كيدا وقتك وما هي انو يو عادين شغايا يا قفكو بني آذن كا وحا في عالينو مر وينادو تذان كرعين با أمريكا دادان كورين باي تشوغو روه أمريكا دي بادانا وار أمريكا دي بادانا حادي شاقا يا شاقا في عام إيو قصل إيو نلال تليفون لسكو أسعاجينا يا مسعودك سعودك أمال ليقا صوا عاوري دي شاقا يا عيالاي عان ربينا يوت إذن كشاقا يو إن شاقا شاقا وحاكم دا عف عربي ما نقولن سعودك أمركا كل رأي دي مالهو تليفون هذا مكو لقو صوا عيا قرق أزوتشوغا يا عربي دو يريال بأسكا صوا عيا waxay rabaan inay iska inay ku isaaajiyaan isaaaj waxa la dhahay in iska ka ma aragtay iska ka soo wacan malaayicani do qofan ku aqoon ku soo wacay markaas ay waxay dhahay ya gaxba bay dhahay markaas waxaan dhahaa ummi gaxba ummi gaxba maashan dhihi laha ummak ma waxaan dhahaa ummi illa hooyaday way wax markaas gabar waxay maqashay anaa ku hayay telefoonki haba qabsada ummi saax ummi gaxba markaas waxay u tiri inna lillahi wa inna ilayhi raji'un naya naka joji walaashay ka joji walaashay hadhiine ka joji ummak dhe markaas aanay waxaan ka qaanaa intay caayeen barano ugu jawaabay marka waxa weeyaan luqada xataa markaad aqoon problem kale leedahay qurbaha markaad aqoonin problem kiisu leeyahay baabuur markaad wadi karin problem kiisu leeyahay wariyaha taariikh baa iga bixiya ka san jooga marka waxaan ii sheegayaa ragow haygu daalinina aray igu daalinina walaal iyo bilaa talaay naagto jineysa mi ihi naagto jineysa walaal ina bilaa talaay aan ahayn soo waxaan ii sheegayaa horay baan u socday anagu meesha ma aragta aan fadhiyo qurux badan alla maxamed ilaa isku feereeya waydacda soo waxaan ku sheegayaa shalay baad ii helin lahay waqtiga is bedelayana waqtiga is bedelayana bidixmidig bidixmidig qula soco adduunku waa saaca bisaaca today is my day tomorrow I don't care yesterdayna I passed but today is my day every dog has a day today my day wey marka yesterday maxay u samayn jirtay ma jeclayd ma la ogi jirtay ma caayi jirtay ma la yaabareyd ma igu mashquulsanayd bad ku ina mas she's never give up ayadi taagantaa hooyadii allah u naxariisto hooyinkiina allah u naxariisto waalidkii dhintay allah u naxariisto waalidiinteena allah u naxariisto ana wixii nagu dhacay baan sheega war aniga wixii igu dhacay baan sheega maxaa laygu haystaa war soomaali ka tara badanaa in maad rayaala wixii igu dhacay sheegay mana dambiga galay so haddii aad rabtaa inaad isdhaqdaan ina ismaytaan hadda rabtaan ina ismaytaan ila kuwintii nibad ciidda dhigaan gabdhahan la hadlayaa warana wiilasha yar ka horta wiilal yar oo jecel oo jecel oo jecel halka ay gashada ay jira ilaahu jannada idin geey ilaahu iikinda ilaahayow iikinda ilaahu iikinda wiilasha yar ka dhalan yarada oo hooyanimada jecel oo wiil hooyada jecel marka ay jecel ilaahu iikinda gabdhaha idin sheegay marka wiilasha yar ka ay joogeen nimanka waaweyn oo gabso weynayaal andhukada ay u dhafayto aloshiisa ay tusay ninkii aloshiisa ay tusayna halkaan ha ii fadhiyo gabdhahan la hadlayaa age walbaba ahaada toogsiga dheh waxaa khasab weeye donation baa la dhahaa maanta waa iigu jirtaaye ninkii bris haystaad brisiisaane yaa reedi ah yaa reedi ah allah yaa ku dhaa runta allah yaa ku dhaa daada coronavirus baaba guryaha kugu xirtay xawaaladiina coronavirus baa ku dhacday marka meel wax laisu soo marin karaba hadda malaha hadda qiil ba haystaan soomaa laakiin trump wuxuu yidhi madaxweynahayga sharafta leh calanka america god blas ameer dhexdamaad quruxdiis alla jecliya america jecliyaayey dalkayga jecliya jecliyaayey america jecliyaayey dalkayga jecliya jecliya jecliyaayey calanka jecliya jecliya jecliyaayey dalkayga jecliya jecliya jecliyaayey america jecliya yaa ila jecla america god bless america waa horay dibin lahaydeen waa horay diri lahaydeen waa horay dibin dibyaam lahaydeen god bless america baasaboorkan meel walbasaa u dhiganayay oo bluga ayaa iskale america xadiin sheegaya marka asxaabay wan salaamayaa waa idin jeclahay wixii hore waa lasoo dhaafay anigu xoola idinkama rabo
ya gabar baa waxay tiri markii hore ma aragtay ilaahow mar marka dambaan ku caawin doona cuqda iyo cawrada waran jannada la kugu tag ya hay habaar ina mar dambe gacanta idin soo toogsado ilaahow xooliina haybadi ya ilaahow xooliina haybadi waxa weeyaan mar dambe haday wax kugu dhacaan wa habaar wa habaar wa habaar aan geeska la isugu soo gabareen hay habaar haligad habartay waa soo baray habarkayga da so haydi sheeraya hooyo qaali aan hay hooyo qiimo lahaan hay hooyo qurux badan baan hay hooyo waayo arag aan hay hooyo wax badan og baan hay hooyo victim aan hay hooyo la soo kabsadaan hay hooyo carruur soo korisaan hay hooyo la soo furay oo la soo furay oo la soo furay ilaa 15 ka gaaraysay baan ahay 15 in baa ilaahay ku dhaashay maryaha iga fogay ma wax yarba idinku dhacay dhacay idinku luwa doqonsana waxa yaaba helaba waaba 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 harimaan bi ciil joogta alla maalintaas ma jeefkayga alla mid ma dhaysa alla anuu waag waxaan bixiyay tii wax bixisa ilaahay waxaan ka bariyay akoonkaaga ilaahay inuu baraaliyo oo akoonkaaga ilaahay inuu bixiyo tii ii heliso ii garab istaagtay oo iyada waxay bixin lahayd maahan gabdh kale xataa wax iga soo qaadayna sida shacni oo kalena ilaahay waxaan ka bariyay gurigaaga raasoon alla ka dhigo waxa weeyaan waa ogahay anuu qofka wax siiya iyo qofka dadka xataa iga soo aruriyay bas ku qiima kan wax ku siiya waaba garatayba yaa sida shubriyo kale inti gabro ila socon jirtay qaar baan shala balooga shalay gabad baan facebook ayga ka balooga oo maanta daawan karin so I love you yesterday bad maxay igu nacda na maxaan ku dhima na maxaan ku yiri hadaan ku faqo walu kala tagaya laakiin waxay iga raadinaysaa inaan taan ku faqo aad tiraahdid qaasa gabro bay ila socotay saasay u cuntaa karo kanoli wixida wixii dhacay allo maxaan wax ogahay allo maxaa i bajiseen waxaan ka baqaa hadda mid qaana mid imaagaysa hadda ama i xumeynaysa hadda aan ducinaa aan ka shaqo waxaan dhahaa waxay koronaa hadda mid ugu dambeysay hadda kala laada waa dhaqankiina laakiin qofku wax maan kara ay bilaato la ku aan ugu jeclaa kuwaan ugu jeclaa mid kamid ha fakatay fardadax aan dadka dhan qofki juuq u dhaa baa la kari jiray laakiin aw xaq darra meesha ku jirtay dulmi baa jiray dulmigii baa feeraha ka dilacay laakiin salaamiya ku wanaas YouTube kan soo gelinaya ajaladan halkaan wax ka soo ka daawan doontaan soo ana iska leh laakiin mid xun baa inta la ordo laga dhuudhuuban tarq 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 la dhaho YouTube kisa gashan doona markaas laga xiri doona hadhow email xina caata tarq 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 isoo siin doonta war ja istabriyo stop soo waxaan ku sheegaya in jeclahay in salaamaya waan ka noolahay wixii soo maray maanta my own home baan deganahay insha Allah naxsiir hadaan dhiman oo ilaahay ma aragtay uu sa idilinin ilaahay wala dhimanayay ilaahay wala dhimanayay daan dhimanin in insha Allah xilligan oo kale inaan guri aan leeyahay qasri ah oo qasri ah la ii shaqeynayo inaan keensado shaqaale ii shaqeynayo YouTube-ka iyo amar daranta YouTube doonayo gacanta taagay allo yaay professional inaan remudiyo saa ugu isticmaalo so haweeyaan waan jeclahay aniga qofna ima taliyo inaa caayin iyo afkayga ana iska leh hadaan wax caayin ana iska leh hadaan wax amaan ana afkayga iska leh hadaan wax jeclaadana ana qalbigayga iska leh hadaan ku nimcaadana ana qalbigayga iska leh laakiin how about you how about you doyle naya doyle come on bosteya naya doyle doyle ma hasta waagan dhici jiray garba saarada tuura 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 hada da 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 tuura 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 okiyalada siiba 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 hada da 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 siiba siiba ma hasta waagan jiray waagay doorin jiray akhraj ma hasusta waagaan idiin soo qaadan jiray bam barahoon beebiga ka dhigan jiray ma xasuustaan yaa xasuustaa taa saddex caanahan la safarsan jiray alla maxaan taariikh idii hayaa waagii karateega ma xasuustaan yaa xasuustaa yaa you remember guys yaa xasuustaa waagaan diinta ka tagay yaa xasuustaa oo diinta ka baxay oo cararay oo kaniisada galay yaa xasuustaa waa ka soo noqday yaa xasuustaa alla maxaan warhayaa alla maxaan waqti soo maray yaa anoo kan wata taasa nanuugaya taasa dimaag ku haya rasta ya xasuusta waxaa soo dhan waxba kugu baraayay waa adduunka fasaqiirada la wasaaweeyay ma garatay soo waxa idiin sheegaya shactira hadda u baahantiin YouTube-kayga soo gelisa kana YouTube-kayga ka helisa anoo kuwin MMS sana waxa idin leeyahay kanooli wixid dumar ku nacasa iska jir intaan social media soo galay wixii aan soo maray keliyaaba idinka badan bas hal sana intaas aan wadi karaa because too much ya jacliyaayay wardeero la joogo jacliyaayay jacaana laaga geena jacliya haddii corona virus istaagto waxaan u socdaa dalkas Ethiopia kilalka sharaad baan u socdaa hadii Alla idmo Ethiopia badan baan soo marayaa
كل كشران دوان تجيا بيكون صاحبان هيستايو ويسود ويني يا مدحينا ودمكم وإيه دامي دونا ده واحد دو يسود ويني هدول يسود وينينا شعبانها سواء حد يشيل جايا حد يشيل جايا يا دو يسود وينينا ده وضل كيجي وقولوا قام كل شيء وهو يجي ومدحينا هيجي إن عكتر هدو يسود وين وينينا never mind يا طبعا الدنيا بس عمرة لكن وحبق ما بهني حوله كم مرة وحكله كم مرة قيل عن كيس عن ليه هاي كيس كاستك أوقاب ما هيستو وحب ما أنت يتو معركتي أنا وبهنا يمتشلو just دلك عن قليه it's my home سواء عندي شيء غيا يا أجر اللي تبانها حربا أنا توبي أنت تبو وهرت تبو أو أن فلانة تبو أو كمبلشة تبو يا أو فيام بيرة تبو أو باب اللي تبو قلت تبو أنا ركض قوي واق بورت قلنا ده ما حال ما بورت باب اللي كتالة قلي ما لا ده هتشوفه بيا جلان هلك استلتك حتى أروى كذا كذا هلك أنا ركض قاي أنا إنسان توصل هلك أنت أنت حتى بورش هذا كمري وكو قبيستي تان كاميرا ده بين عرفت أنا كسرنا كو قبيسنا هي وإنسان توصل أنا ما ركض قبي قبيسنا هي تاريخ وادين بري دانا دانا هذا لكن إلى سبحانه وتعالى قوة كورونا فيروس إلى وضوء إلى هنا جرعة إلى وكم ذا حبينا يقول عيوري ذلك والله فريعة ذلك في ويكس كبعدي مركا باب لكو جيو وأن بالك فيان بيركو جيو وأن فلانة كو جيو وأن كومبلتة كو جيو وطن كاس نين إن المري خاتو حيقا عبد شاعر نبلي إله سبحانه وتعالى جنة الفردوس العلا الله كو جيو أدبان ويلكا أتعالي أدبي عاوي واء سو أنا وقفكي وندي وحيي قلما إلوبة نضح حاسو إيساريها سو لكن تي وقبي هوري من وين توا نبعها من وين تي سوا نبعي جنة لكو تاق ناسي كو قبي تاسوا نبعي لكن أساق واتعالها سو حنيدين شيء غير مرودي سيد دمبرة وأتشعلها إن شاء الله خير الله كسي هذه يدبر نكون سوق هذه مكان التوبية معنا إن شاء الله هذا مو أنت الله عروني anyway وإن سلام يا وركيد كل غير المي وحنا هاي MMS وحي أنصار مريبة كوه كنا على هاي حيد الله يا هاي نرش هاي دي وعناته مقدشة مقدشة والله بالله تلا هاي مقدشة وأتشعلها كنت سكول برادر بنتقلها اسمان قد راجن تقلها وحافظ هذه يخشيت بنتقلها أو كاسب البلارة انتقلها قرقان كده قران شرني أو بنادر سلا انتقلها إنك عادي معها لا بالله محمد راس لا فلافي أو حانتقلها وتل قرقورتي وحاصل رواع انتن وشبي عربة انتقلها لكن ورمضح بينها الداية ورمضح بينها فرماتش الداية ورمضح بينها الداية بلاي إذن قرطي وحلقان وحلقان وحلقها يستاكف في عاني ورمضح بينها الداية ورمضح بينها الداية ورس وسارها الداية وردلك الداية ورقفك قبصة ذبا وعنيسان محمد سياد بره ألا ناكحه ألا ناكحه سأقول هذين بعد سعنتين والدولة الداية أنا وكعام بانا أنا وحي في عام بانك على أنا والدولة الآن أكسر شيدة دولة في دولة حن حتى واربا هداي حن تاي حتى واربنا ما رأي حما والله بالله طلع ويلش أسوح بضم بيقبتين وراي ويلش الداية وراي وح شعيلك إيو لاف لاف شعيل بعد والله يكون عيسان يسان دولة دي وراي دولة الداية يا نارو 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 إيكا نارو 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 فرماچو نارو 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 فرماچو نارو نارو خير نارو نارو خير دولة قبلة ديو إسقاط قاسي إيو قبل تعليس إيو شعر سقول قليل مرة منه أنا جو حربنا دولة قرنة قرن بين ربنا قبل قرن ما نقضه ور قبل قرن ما نقضه ور وح تعليس إنا تلاه حمد وبن تعلها رير هبل بن لقهاي وروح ريه بالكيج وارنتها وأيها وأنك قبل اللحة وروح حتى عليه سوى حكفي عن دولة ذاك وناس والدولة بانو بهنا والشرف بينه لهانشرنا والقيمين لهانشرنا والدولة نمد عادي معهن والدولة دينا لها بركي والدولة ضد أم سياستها مقرة لكن وحيدين شيء غيّا أنا قابيني إنك إذا قال لي أنا قد دولة الصومالية وحنديها دولة الصومالية الله بركي دولة الصومالية الله بركي مدحوينها الصومالية الله بركي رئيس الوزاريس الله بركي وسيرديس الله بركي حلبانديس الله بركي قبيل كوي ككر الله إنا قدقو إلهي وحن كبرين عدو دونها هذا كان مركوتكو كان إيمانا إينا الله بركي كان كسي دنبي الله بركي إلهي وحن كبرين مدحوين عدالة وردولة الله بركي وردولة داية وردولة داية ورد دولة حماد وحكة حنا ما أركو ورق حيوت ما أنو فردينا يا مانتا قبر شقارة هبلة يكين شه يكين أركان كبشها قبو مانتا ورمك كبدين ورد دولة دينو داية قربها إنه كتجنه يا نارو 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 إيكا نارو نارو فرماچو نارو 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 فرماچو نارو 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 خيره نارو نارو
نار ورقاقاس وحبك كين مينه ورقبلايس وحبك كين مينه ورقلقوقا وحبك كين مينه وردولة الآن وحك حن لما أركو ورقبيل وحك حن لما أركو وراي رميسو شيقنا وحي دول كايدية قبيل كايدية هايين دول كهوية نايمة ديقن ساقنا نايمة ديقن دارات بار دول كايدية مركا فرماكنا قبيل كمان ربو اي وحان كوغا هاي مانتا محان كبرتي بارتا اني فرماكي اي باري اني لا فرماكي اي باري هطوري فرماكي دولة الصومالية كهرنا واقي با مقلا صومالة قرنين لكن فرماكي وحان كو مقلاي دولة الصومالية لوها اللي قاية مساعدة ما لوها اللي قاين لها إسبان إمحان لها إسبان رئيس بان تان كدرقو بان فريش أهان لها إلهي وحان كبري إنو إلهي كله ينكا عاني ذاك وضا ديو كله ينا موادنين نقطة صومالي دا وضن مضا كوير قبل بايدن كبوحة قو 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 ريه بالسكداي وروي ريه بالشهر لقو بكيرين تلقوشو بشهر لقو مشو بكيرين تلقوشو لما عبو كله وكا دادانيا وحا وكا دادانيا سلمة قانا وحا عربتان وحا حدان وحا عربتان وحا دعدان waxaa rabtaan waxa bilqaysataan waxaa rabtaan waxa gubtaan waxaa rabtaan waxa dimisaan waxaa rabtaan waxa qarxisaan waxaa rabtaan waxa ayrsataan waxaa rabtaan qurbaha inaa timaada qaxaydan la isee qurbaha anaga ka soo carreeyne wardalka noo daayay yaa wardalka daayay madaxweynaheena allah barakeeyo rasuul wasaaraheena allah barakeeyo wasiiradeena allah barakeeyo xilibanadeena allah barakeeyo shaqaaleena hoose allah barakeeyo dalkeena allah barakeeyo iimaankeena allah barakeeyo aqligeena allah barakeeyo anaga isu xoog weyn xoogeena allah barakeeyo ilaahay subxaanahu wa ta'aala awoodeena hayna tuso ilaahay subxaanahu wa ta'aala qurunka iyo mugdiga haynaga saaro gobolaysiga dooni mayno dawlad goboleed dooni mayno runta idin sheegayay hadaw nin walba gobolkiisa de waa baalki warbarasa baa barasanta iska dhigaaya asagoo beer weynta meesha soo fadhiista wuxuu ku leeyahay barasanta anahay sa waxaa leeyahay farmaajo 10 sano dambar ha haysto haduu rabo hadii allah u calfo cidna u diidimayso waliga ayaa allah ba qayli waliga ayaa allah ba roma reema wado wallahi billahi talaahi farmaajo hadii loo qoro inuu noqdo 20 sano haysanaya wadanka sa waxa weey waxa allah u qoray qofna kama qaadaayo hibi eeb ku siiyay hameen la iskama qaado wardaaya wiilka wardaaya wiilasha dhalinyaradaayo dalka inoo wada soomaaliya waxaan ka baryayna ilaahay inuu noo dajiyo ilaahay inuu calaad naga biyo kuwa afka duuban ashabaab allah rogo ilaahay kuwaas naga qabto oo ilaahay kuwaas indhaha ka tuuro oo idinka og waray kuwa ogow waray kuwa ogow wiilashooda ayihiino waray kuwa dowladda cagaa haysto waray kuwa qabiilka laqab qabloho ray naga daaya edab darada ilaahay intaad ka yaabtaan waray soomaali noqdo waray soomaali noqdo waray haddaan kuligeen oo dhan wadaniyiin noqono oo mid koob ka qaato mid koombada qaato mid badeelka qaato mid dhagax qaato mid baalka qaato waray wallahi oo billahi oo talaahay dalkeena uu degi lahaa waray caruurteena jeelashay ku jiraan waray nala waray gabdhaha nima noola waray qurbaha waa lagu baahay haddii soo ordaysid qaaxa ku dishay qurbaha soo ordaysaa dalkaagina waa qaramsanaysaa runta idin sheegayay annaga tacbaan ah annaga tacbaan ee dalka allah noo dejiyo dalka allah noo dajiyo muqdisho idin saartay ree muqdisho waa idin imaanaya hadii corona virus ba allah iga fakiyo gacan baan ku jiraa calool gacan ku jirtaanahay hadii corona virus maanta allah iga fakiyo insha allah biidni ilaahi alkariim waa idin imaan doonaa waa idin jeclahay soomaaliya waxaan jeclahay inay soomaaliya soomaaliya noqoto waraan soomaaliya intaan xamar gaari ka raaco hargeysa aan ku tagaan gartaa oo laamigaas maro oo meeshii aan daalno inta baabuur kala dhigo la seexdo baan gartaa qofkii hotel hela iyo qofkii gaariga ag seexda waray dadkan gadaalka gaarka ayo xabada la kulmay soomaaliya nabad bay aan jirtay geed cilaa inta allah yaa nabadii hore soo celiyo allah meel walba youtube aan la fariisan lahaa meel haday nabadii hore soo noqotaa meel walba video baan la fariisan lahaa saa nabad baa naas la nuugali nabad baa naas la nuugali saa waxaan kuu sheegaya buuraha beeraha afgooye iyo mid marka iyo shalaambood iyo intaan tagaan gartaa yaa aan tago inaan la dhaho calooshiina waxay qaadi kartaa kasoo cuna waxaan gartaa beerta raaxada nabi suguda ee ku taalay mutaqaana deegaanley inta bahalka cagaf cagaf oo kala oo gaari camal oo kala qaadano oo gudaha galno soo rartaan gartaa waxay idin sheegayaa soomaali soomaaliya soomaali baa iskale marka waxaan idin sheegayaa ilaahay inta ka yaabtaan anagu wadankii dadka wax ku soo bartay baanu ahayn haddana karaamadii waxaa naga qaaday maanta ditoreysta ms baa idhihi lahaydeen laakiin qaxa baa karaamadii naga qaaday waryaara qaxu waxbu haleeya caruurtaanu dhalnay baa no value ah annagii baa no value annagii baa valuega iyagii luma annagii baa nolosha ka dhacnay oo awlaadayadii baa nolosha ka dhacday oo waxaas waa qaxootiga iyo qurbaha iyo qarfaha iyo dhibaatada dhibaato aanan qaadi karin baa dusha naga saartay ilmaada reyaal ragga dhibaatada naga daayay waxa dhibaatada wada waa ragge ilmaada reyaal oo qabiil qabiilka inta naga daysaan iyo diktaatorinimada iyo aabahay baa boqor ahaan jiray inta naga daysaan iyo adeerkay baa geel ahaan jiray ilmaada reyaal oo kulligiin oo dhan dowlad goboleed dhanay ninkaa farmaajaa ku daba fayla waa madaxweynihiini adduunku laba maamul ma yeesho adduunku wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddex haddaad tiinoo meel isugu timaadaan qof mas-uula samaysta ma dowlad wadan dhan oo wada mas-uul ah xaggee lagu arka
wadan dhan oo madan masuul ah mar madaxweynaheena waa farmaajo dhan Soomaalinahay Soomaaliland ma naqaano kuliga hadda ka ciyaaray ugu soo wada yacay ay u soo yacinin haray u soo yacinin jannada idinku taagay ay u soo yacinin waaba ay qabi jirteen ila jooga waaba ay jooga waaba ay qabi jirteen ay u soo yacinin wax Soomaaliland la yiraahdo ma jirto wax Puntland la yiraahdo ma jirto wax la yiraahdo Jubaland ma jirto dawladda Soomaaliya jirta madaxweyne muqaddas ana waa farmaajo xilliga hadda la joogo raisul wasaarihiisuna waa khayr ama qayliya reer hebel anuu afkaygu waa nacay afkaygu reer hebel waa nacay maalin walba waxaan dhahaa kadhaq nakhadhaq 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 saan dhaqaayay u dhaqaayay u dhaqaayay u dhaqaayay u dhaqaayay waa ka nadiifinayaa afkaygu inuu reer hebel soo saaro laakiin wax Soomaaliland la yiraahdo ma jirto Puntland ma jirto Jubaland ma jirto Jinniland ma jirto Galmudug ma jirto wax kale ma jirto madaxweyne waa farmaajo ma been baartaa masarun madaxweyne farmaajaan taageeraya hore dadka lacag bay siiyeen baa lahay warnaa af dheer ma lacag siisaan anigana aniga ma mushaari qortaan aniga waxa qulahay wallahi billahi talaa waa qayn la maana walba so Puntland ma rabo waxa qabiil qabiil yiraahdo ma rabo waxa rabaa dowlad Soomaaliyeed dadka mushaar baa siisaan ma ay bilowdaan waxa ay bilowdaan ana dadka oran ka wada af dheere ya amba idin qayliye kala waa waa saxde idaacaddu way jirtaa idaacadaha mushaar waa la siiyaa marka waxaa jirta imtixaanayto anigu markaan Ameerika ka noolnahay idaacadaha TV-yada Republicanka iyo Dimuqraadigu u jeedaan anaa idinku ol waayay wariye xamar jooga dowladda inta u taga dhaha MS mushaar xoga yahay loo qor mana la qor mushaar laay billahi talaay kuwan beenta sheegay anaa ka wada fiican been bayga oran waxba idinka ma rabaa hadaan rabo hadaan rabana wax idinka rabaa xoga xoga way idinka rabaa mushaar hadii la ii qoro dowladda waa u hadli lahaa runtaana idin bari lahaa kulligiina kacaaba wada noqon lahaydeen wallahi billahi talaay intaan wada qaadanaan dhihi lahaa wariyaa dheefaya wariyaa ku baxnaa intee ku baxday ilaahay ba korona naga bixiyo korona baa halkan taagan korona soo kuftay walla korona taagan korona horta anigu waxaan u maleeyay horta waxyaalo badan baan u maleeyay korona anigu waxaan u maleeyay shacbaan oo shaar soo gashatay anigu korona waxaan u maleeyay shacbaan oo shaar soo gashatay oo korona isu bixisay baan korona anigu u maleeyay idinku ma u maleeyseen shacbaan way cadeeyd ka dhigi jirtay haddana waxa la yiri korona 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 marka waxaan u maleeyay anigu aqligayga yarkaa de wasi aniga ila tahay ya korona waxaan u maleeyay shacbaan oo shaar soo xiratay imtixaan horta ilaahay bay ahaydo guri walba waa gasha shacbaan guri walba waa gasha inta soomaalida dhibaatada maqalnaa adduunka oran waa laga dhintaa marka adduunka la barayo shacbaan shacbaan baa adduunka la barayo marka waa shacbaan waa shacbaan korona was ku xigeen bisha awl bar shacbaan waa baqi jirnayo dadka waa dhimin jiray sama laakiin waxa umadaha kale ka dhintay maayna ogaan jirin marka wixii baa la ina wada baraya sama indhaha la ina fura ee ma soo faafinaysan waa soo baxda marka waa idin jecelahay waan salaamayaa meel kasta joogtaan anigu waxaan ahay Soomaaliyeed rasmi ah anigu waxaan ahay Soomaaliyeed qoqobna ma ogoli qoqob iyo nin iyo guri jecelaysi ma ogoli anigu hadaan si kacaan u hadlaayo maanta waa fataha maanta waa fataha waxaan u fatahayna waxa weeyaan runta weeye anigu runtaan jeclaha waxaa farmaajo ku nacdeen anigu ma aqaan anigu aqoon miyaan u leh farmaajo waxaad ku nacdeen waa dalku inuu burbursanaado oo wax laydinku shubo oo wax laydin sheego oo aad tiraahdaan maalin walbaba kacandiid baad maqasheen war kacandiid muxuu taraa war dowladdeenu quruxda badnaydo maxamed siyaad bare madaxweynaha ka ahaa ilaahay uu kugu dhaarshay ma nolol ka dambaysay baad hesheen farmaajo hadda inta wadanka qabtaaba xoogaa qof kasta wuxuu leeyahay xamar markaan tago xamar waa qurux allah xamar fiicana allah xamar saanaysana waa run waray dowladda inoo daayay waray dowladda inoo daayay waray qurbuhu waa baxa waa qurun waray wadankeena aan ku noqono waray waray jooga baasaboor ajaanib xataa ma rabno baasaboorkeena adduunaha ku maraynaa waray soomaali baynu nahay waray qaxooti qiimo male waray qaxootina waray dalkii wada qurbaha laga dumiyaa walla iyo billa soomaaliya meeshay ka digi weyday waa qurbaha qurbihiina korona ku dhacday dadkii qaxootiyada qaadan jirayo weel feerta cuni jirayna qaxooti waxaa ku dhacday korona ku dhacday dadka SSI-da inta qaata dadka lacagaha la qaybsadana guryaha mashiin baa la idin soo dhigayaa waxa weeyaan clock in iyo clock out wallaadan qof inta u shaqeys ku shaqeeya aadan lacagta la kala qaybsanaynin waa dhamaatay kiiskaasi ya oo haye cha waa ka hirgasho qof kasto ku shaqeeya guriga mashiin baa yaala clock in iyo clock out weeye ha nin taraag saaran ba habar xanuunsan iyo oday xanuunsan u shaqeyn jiray beentiini ah koronada la idin ku riday horey dawladda daaya kuwaasa dalka dumiya kuwaasa dalka guba kuwaasa nabada diida markaas hadhow shaar inta gashado oo lacagta laga aruuriyo xaaraantaas ba hadhowna xil ku raadsada horey dalka daaya doorashan dooneyna cadaalada oo aan hebel loogu rido waradu ka jeceshahay hebel ninkii naagtiisa nin walba qofku joogo nin walba naftaa nabiga umadaaba la yiri
waxaan doonaynaa inaan qof walbaba qofka reer waxa arkaysaa maraykanka ninku waa dimuqraadi naagtu waa republican ninka taqaana cunuga guriga jooga hadduu doono waa wax kale nobody care do it whatever you like laakiin waa inaan voodaa waa inaan voodnaayo dalkeena intaan wada tagno laakiin dadka xaaraanta cunaya section 8 kana waxaan leeyahay bubble house-nada dadka degan minnesota 30 sano iyo 25 sano degana out baa tihiin thank you trump dadkana caayoon ka harsan weynay waa dadka bubble house-nada degano ilmahoodii ba sii degan yihiin guryaha kiradaa nala soo gala 1,350 dollar baan ku deganahay runtaa idiin sheegayaan 1,300 something aan ku deganahay marka iyaguna intay guri law inkama degan yihiin bay waxay rabaan iyo bubble house inay waxay rabaan waddanka waxaasaa dumiya waa in dadkaas la dhahaa guryo qaali ah degan qof walba isugu mashquuli lahaa markuu luus garayana sideeda kalo isa soo qaawin lahaa social media soo farisan lahaa estarais iga dheh farmaajada kuma idnaa mashquulshin farmaajo waxaan u sheegayaa ilaahay idinku dheershay messajkaasi farmaajo u geeyay maadaama calankaagu shaqaynayo oo magacaagu shaqaynayo oo dowladda soomaaliya aad tahay waxaad tidhaahdaa dadkayga qaata guryaha bubble housinka degan iyo section 8-dada kulgood ha laga kansala dhih waxaad tidhaahdaa dadkaygu waa dad shaqo badan hayga curyaamin ku dheh trump warqad u soo dir intaa u soo sheeg wallaahi oo billaahi qof kugu mucaaradaayo inaadan arkaynin wax allaaliya waxa maraykan u dir oo yurub u dir oo uk u dir oo meel walba u dir kulgood waa qasaynaa waay waa inay guryo kale aad degaan sida iyadoo kale like me guri section 8-kan deganaan jiray yes waan deganaa laakiin maxaan geeyey waxaan geeyey incomeka youtubekaygaan geeyey haddaanan one day inta taganin aanan soo saarinina weligiin ha i wareysanina haddaana taariikhdaas meel la yaqaano adduunku fiiriyo haddaana kusoo qorin 4 xunkaayo sacaytamaysawaraaxaidin sheegaya dadka dalka duminaya waa dadka cayrta qaata cayrta out haddana coronavirus yurub oo dhanna waa laydinka wada celinayaa soo waddanka dhaqaalihiisa dhulku ugala soo wax cayrin siinaya ma jirto soo americaba united oo dadku isku wada yimi lakin runtaa idin sheegaya waryaadaaya dowladda dowladdeenu hadday shidaal helno welfare waa laydin siinayaa iyo section 8 waa laydin siin doonaa soo soomaaliya waaga hore way dahayn jirta guryo bubble housena yes or no soomaaliya guryo bubble housena ma lahaan jirta yes or no banaadirsana guryihii ku yaalay law inka ma ahaayeen yes or no mtaqaanaayto guryihii la oran jiray african village law inka ma ahaayeen yes or no ifya akhara law inka ma ahayd yes or no riyaare maxamed siyaad barre xataa guryo law inkama idin dejin jirin ya guryo law inkama maxamed siyaad barre janna fardowse allaha geeyey guryo law inkama idin dejin jirin mana ogidin abaalna ma lihidin ajar laawayaalyahow abaal ma lihidin ifya akhara oo dhan law inkam bay ahayd ee law inkam baydnaan aqoonin maxaa laydinka qaadi jiray ifya akhara guryaha dowladday ahaydeen imise xamar guri dowladeed baa ku yaalay xaafadaheedoo dhan soo qora dadkii aawa dadkii hore war gadaalka gaal baana kharibay aawa dadkii hore aawa dadkii hore aawa dadkii hore soomaaliya waryaa waa wada baqdeen waa idiin dhammaatay waxaan u soo noqday oo u kacay in afka layna qabtaa la rabay waryaara dadkii horow intaad iska daysaan beenta iyo qabiilka lagu geliyay dhiliit oo runta la soo fariista oo sheega soomaaliya maxamed siyaad barre wuxuu idin gaarsiiyey inuu law income idiin sameeyo law income bay lahayd ifiyo aakhar oo dhan guryihii la oran jiray law income bay ahaayeen ya african village guryihii la oran jiray law income bay ahaayeen banaadir sare guryihii ku yaalay law income bay ahaayeen waray soo qora soo waxa weeye ya waxa weeye dadku waa dadkii hore dadna waa gadaalka gaar dadka baadiyaha inta kasoo orday qaqaqaf waryaare xabadda lasoo galay dalka waryaare dhiga banooniga dalkayaga waa u baahanahay madaxweynaha iyaga allaha barakeeyo ra-iisal wasaaraha iyaga allaha barakeeyo dowladda iyada allaha barakeeyo madaxda iyada allaha barakeeyo sharaf allaha u yeelo idinkuna sharaf isu yeelo oo valiyugiina kor usoo qaada oo ashuunka aad ku adimaysaano laba aflayaasha calaamatulmunaafiqiin baa soomaali ka muuqata calaamadii munaafiqa lagu sheegay baa soomaali ka muuqata waryaare iska daaye calaamatulmunaafiqiin soomaaliya iska daaye wallaahi oo billaahi markaan saa soomaali u fiiriyo waxaan dhahaa munaafiqnimadii la sheegaya soomaali ka muuqata wuu kuu qoslaya markuu kaa tagana wuxuu kuleeyay labadan af oo qaarna aad leedahay maa kala daysi madaxweynaha waa u tagaan cashaday la cunaan qadaday la cunaan waa soo salaamaan waa madaxdiisii ha hadhowna waa kasii jeesaan reer hebel bay la hadlayaan war waxaa iska daaya war waxaa iska daaya horumar waxaa lagu gaaraa waxa weeyaan together inaan noqono war dalka rag iyo dumarba waa wada leenaha war dalka rag iyo dumarba waa wada leenaha war caruura inoo soo koray oo qurbaha inoogu soo koray war waxaanu u baahannahay meel aynu degno war waxaanu u baahannahay meel naagahan xunkaayo qabyaaladda inta lagu wada shubay naa qabyaalad maxay kugu tartaa naa iska jooji shilinkaaga nin ha siinin qabyaalad u ordaaya
naqab qabtaan iyo qabyaalada nabad baan ugu naaga hadaanay wax ku leenahay nabad baan wax ku leenahay nabaduna waa kee madaxweynaha yimaadaba inaan adeecno madaxweynaha inoo yimaadaba inaan adeecno war hadduu boqolkiiba xataa 45 xun yahay yaa meequ fiican yahay contribution ma fiican yes contribution taas aanaga badan shidaalkeena la soo saari lahaa war dad isku dad aqli badan baynu nahay oo dad talent badan baynu nahay oo dad cad karaynu nahay oo dad fiican baynu nahay laakiin qabyaalad wax leeyahay cudur la yiraahdo corona virus baad muqateen yaa qabyaalad virus baa inaga bad ilaa qabyaalad virus naga bii ilaa qabyaalad virus naga bii ilaa qabyaalad naga bii waa virus rabbi yaa qabyaalad naga madoobe alla kulligeen anigaas iga buuxdi laakiin yaa dhukay digay teerkayagi ku qoosta ku qoosta yaan ka aad sheeganaya yaa dhukay digay daarad baan ka soo jeedaa daarad baan dhulka idigay midii caaya iyo midii maaga iyo midii youtube-ka iga xira iyo midii qaawiya iyo midii caawin waaya intaan ugu tagay Puntland war ilaahay kugu dhaarshay dowlad goboleed sootaan Puntland inta tagay madaxweynaha inta qaanaayto u dani albaabka iga xirtay Soomaa war yaa dowladayda waligeed yaa albaabkadii ii furin laakiin how many Soomaali baa ku noolaanaysa war yaa qabyaalad dooni mayno war yaa wadaniin aan noqono war yaa dalkeena waa warkaygu idinkuma socdo siyaad bara wuxuu yiri maxaa wacay ilaahay baan kugu dheershay alla maxuu awliya aha ilaahu jannada firdaws al-ula ku gee qaar baa mareexan aan u caayo ilaahu tii caayda iyo kii caayo carabku salka ka soo go maxamed siyaad bara aabu aha maxamed siyaad bara madaxweyne sharaf leh buu aha maxamed siyaad bara madaxweynaha nibuu aha maxamed siyaad bara dalkeena buu taagay ilaahu jannada firdaws al-ula ku gee ilaahu jannada firdaws al-ula ku gee ilaahu jannada awlaadiisa waa ka fiicantay awlaadaha ma sha allah firi awlaadiisa maxamed siyaad bara inuu xalaal aha hal guri oo wadanka oga dhisan dhulka guriga shaqaalaha ee jidka shaqaalaha ku yaala guriga shaqaalaha la oran jiray dhulka asaga halkiisa u lahaa asaga war madaxweyne noqon buu lahaa shaqaaluhu sii war ma madaxweynahaas oo kale la heli karaa markaas aad cunkaartii sabab idinku dhacday qaladii cawl xadar idinku dhacday la oran jiray qaladii maxamed siyaad barre idinku dhacday maxamed siyaad barre u duceeyay war maxamed siyaad barre u duceeyay oo u alla bariya oo ilaahay uu nacafi dhaha oo madaxweyneheena wallahi asaga inkaartu inaga gaartay oo asagaa cuqubadu inooga dhacda oo asagaan abaal aba alla maxaan abaal daranaha allah wriyaara mayna iskuulka soo dhigan intuu aawa orfanihi aawa orfanihi aabahay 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 waa siyaad calanku waa dharkaygii ciddu waa waa ayayday cerku waa waa wada gadaalka gaar weligood iskuul ma soo dhiganin waaan alif beet qori bay la soo ordeen qaxooti bayna badeen waana soo ceysadeen dalkayagii aan ku quruxsanayn bay naga soo saareen xasbuna allah wanimcal wakiila laa ilaaha ila anta subxaanaka inuu kunta min adaalimiin waryaa runta garanaya waryaa runta garanaya waryaa been garanaya wiil yaroo soo rooray iyo naag soo roortay iyo dad qoriga xaarka isaga tiri jiray iyo dad waligood nolol arag war waa akee adduunku waa kee war adduunku waa kee war anagu iskuul baan kasoo baxna war anagu iskuul baan kasoo baxna war anagu iskuulka lacag kamaana bixin jirin ilaa heer jaamacadeed maantaan aaday iskuul lacag kama bixin jirin jaamacad lacag kama bixin jirin war ilaahay maa ka yaabtaan dhakhtar lacag kamaana war maa ilaahay ka yaabtaan war maa joogtaan war maa xishootaan war soomaaliya sida isu dhaama war hooy sida isu dhaama war hooy wiilkaas farmaajo ah ee maanta madaxweynaha idii ah oo maanta madaxweynaha inoo ah oo dhalinyarada ah oo dhibaatadiinaas qaabilay waray qabyaaladda iska daayay qabyaalad qarankii baad ku soo qabteen waray qabyaaladda iska daayay waray qabyaaladda iska daayay farmaajo allah barakeeyo farmaajo allah xafido farmaajo allah caawiyo farmaajo allah u gargaaro farmaajo xilka allah la qabto farmaajo allah imtixaanayayto u heeliyo ilaahu farmaajo u heeli oo ilaahu khayra u heeli oo ilaahu dawladdayada u heeli oo ilaahayow inta dulmiga wada naga qabo ilaahayow inta duminaysa naga celi oo ilaahayow noo heeli ilaahayow noo heelin maayaan kuwan inay cunaan bay rabaan ilaahu noo heeli waana kuwiin MMS maanta waa qiiraysnahay maalmo waxaa jira maanta waa isniin maanta waa isniin soo waxaa idin sheegaya war hooy maalmaha ilaahay way kala sharaf badan yihiin madaxweynahaasi wallaahi wiil yaroo dhalinyaraha oo ka wanaagsan inuusan jirin war hooy wiilka daaya war hooy wiilka noo daaya war madaxweynaheena inoo qaar baa markaa inoo noo daaya dhaho qabiil ii leexinaya qaaxa idin laysay qabiil ma ahan waa madaxweyne sharaf leh ilaahu caawi ilaahu farmaajo caawi ilaahu farmaajo u gargaar ilaahu farmaajo xilku haya la qabo ilaahayow camaasiirta ka qabo ilaahu kii afka ku taagaba afka ka jabi ilaahu kii isha ku taagaba isha ka tuur ilaahu kii gacanta ku taagaba gacanta ka goo ilaahayow xaqana tus ilaahayow noo adeeg allow noo adeeg ilaahu maxamed siyaad bare ku caasiyan kuwan waa caasiyin
ala allah iska wa iska wa iska iska wa wada kan islahayn wa xoogaana la aad ilaahay lugaha layga haya habar walba lugaha laga haya dhagax hadaan qaadi laha oo biya qaadi laha oo sakeelka qaadi laha oo bahalka dhifan laha oo dhoobada ku dhijin laha oo rabaha marin laha oo rintiga marin laha oo nuurada ku jiidi laha oo dalkayga u istaagi laha soo xaruur Soomaaliyeed iskuul kuma dhigateen soo xaruur Soomaaliyeed iskuul ma xaruurba ma iskuul ay dhigteen dadan iskuul ba dhigan oo waxbarasho qiimeheeda waxaan ka hadlaynaba waxay u qabaanba wax waa jirjiray war waa waxaad jooga war ilmeheen waxbarasho u baahan yihiin dal iyo dibadba ha Pakistan baan u guurayaa masar baan u guurayaa turki baan u guurayaa maxaa turka doonaysaa dalkaaga turka fiican oo dalkaaga turka qurux badan maxaa turk baan dalkaaga nabadisa ka shaqaysi dalkiisana qoriyo inta ku shido oo dhuxul saaro oo ololiyo buu oranayaa turki baan u guurayaa qaxooti baan u socdaa dalkaagan ka guurayaa turki baan aadayaa kana wajigu ma haystaan ayr baa soddon sano laydin siinayay wilna ceyrti baa rabtaa macaan jecel baa tihiin dulkiinnima waa gubaysaan madaxweynihii kasoo cunaysaan ka yimaadaba waa caayaysaan xasan sheekh baa ka horreeyey maxaa ku hayseen waa caayaysaan xasan sheekhna ma xusuusto wixii shalay isaga lagu hayay madaxweynaha garab istaago sheekh shariif wixii shalay lagu hayay wuu ogyahay madaxweynihiisa garab istaago mid walba soo noqon maysaan kuwii horeo tegey soo noqon maysaan bay bay walaynaan soo noqonaynin kuwa cusub baa imaanaya dalka naagaa ka talin doona maybe kuwiin aamas aad talin doonta you never know you never know inaan kuwiin aamas adduunku i doorto oo idhaahan aamasaynadaadihi waxba ka aragnan maynena daadihi aamasaynada alla maxaa kuligooda wada ka celahayn aamas soo aamas waa soo jabta wa soo daashay soo caweeyaan wallaahi wabillaahi watallaahi haddaan idin xukumi lahaa dariiqa almustaqiim kaan idin ku jiidi lahaa dariiq almustaqiim kaan idinku jiidi lahaa kii idhahana jeelka ku ridi lahaa labaatan jirow baan boor horta labaatan jirow meeye war biyaa farmaajo labaatan jirow karjaf boorka awa labaatan jirow qaad kor ku gur labaatan jirow ku gur baan ku yiri raggu caqliga wuxuu ugu soo dagaa marka jeelka la geliye horta jila ay iska daayo maan iska dhig ana horta soo ordaayo sug anaa soo orday madaxweyne anaa noqon doona haddaan labaatan jirow maxamed siyaad bare laayo bilaa tallaahi nin buu ahaa nin buu ahaa saa wuxuu idinku guri jiray labaatan jirow muxuu ugu guri jiray garbu ahaa mise gadaro garbu ugu guri jiray waan salaamaya waan jecel maanta hyber baan ahaa timir iyo adduunya isku walaaqan halkaan ku jirta halkaan saxan iga buuxa iyo bun baan aalasaydii ku kala hayay biyacad marka saasa un kardhanahay alla maxaan wadani ahaa alla maxaan wadani ahaa alla maxaan wadani ahaa alla wadaninimada macaane ilaa burco tag dheer iskuulka sheekh bashiir baa anugu soo dhigta form one iyo form two intii iga markhaati ahayd waryaa ardadaydii ah yaa waryaa ardadaydii inaan sheekh bashiir milyuun timo dheer layga oran jiray war dadku waa abogaa iyo abaaro keentay hayaay burcay burcay waa salad oo yaasita yaa hayaay burcay maxaan burc daaroodka dooni mayna dooradiisa dooxageeya dadku aqaadi cumbal minnesota jooga ninkii oran jiray ardada nabari jiray qabyaaladda maxaa laga hayaa qaxooti maxaan ka haynaa qaxooti yaa daaroodka dooni mayna dooradiisa dooxageeya dadku aqaadi maxaan daaroodka ogeyn muxuu daarood noo ahaa dalkaasan waxaa iskuuladaasa shaarka maqluubu xirta riya dhaqaaqaa la oran jiray maxaa waxay xasa dhammaan soo marna taariikhahan soo marnay baan idin baraynaa dadka gadaalka gaarka ahu hooyaan ahay weyn oo caqli leh taalanti leh buraha sheekh intaan fuulo baan saa isaga laalaadin jiray saasa oo timahaygu saa u laalaada aawa sawiradii waxaa laga yaabaa gabdho reer burca ahaayo waqtigaas aan qaxinino weli alaabtaas haysta inay wanday dhahaan ilaah idinku dheershay qofkii iskuul ina dhigan jiray aamina dheerey inaa dheerey ilaah inkugu dheershay aamina dheerey adaa reer burca ahaayo masawiro badan wada galiya mushtaaq cabdi maxamed iyo gabdhihii reer burca ila ahaayo ood garanaysaane masawiradii berigii aynu gelgeli jirnay xataa iigu soo dira wasaabkayga waxaa idin sheegaya runtu waa run beentuna waa been taariikh baan soo maray nolol baan soo maray waxbarashaan soo maray xaragaan soo maray aniga wax qurux waxaa u qabtaan diracaan aan qabo maanta wuxuu yahay xitaa lagu sheegi maayo akama baati marakistaan qaato waa ay qurux badan tahay laakiin waxaan idin sheegaya soomaaliya dg yaa d jabuuti ilaa kaneeba s a iyo kaneeba caadi ah intaba waa soo xirta ma fahanteen yaa dhulna waa seexday america sharaf waxaadna ku leedahay yaa sharaf waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo sharaf waxaad ku leedahay qof qaxooti oo guri xunoo loo inkama kasoo toosa baa dowladda caayahaya sidaydoo kale haddaa guri kare ahaydo 1350 iyo hodhodho ah aad deganaan lahayd maxaa samayn lahayd ama guri ka badan aad degan tahay dadkaas waxba mabcayaan soo moogid morgage baa ku taagan habukoon baa la dhahaa hajiran baa nala dhahaa annaga xag iyo xagga midna ma leexano hajiran baa nala dhahaa waxaas maxaan kugu sheegayaa inaad xoogaa baratid hajiran anagu ma jirano
لكن way xishoonayaan waxay arkeen dad baadiye ka yimid oo altrajorna baadiye ka soo galayo ya altrajorna dad baadiye ka soo galayo adduunkii ba qabsaday arkeen marka way xishoonayaan afkii dhaforka isku dagay guriga ay wada fadhiyaan wa professoro wa mutaallimin wa rag wa dumar wa dad wax yaqaan saasi wada leeyihiin because way xishoonayaan social media bay ka baqayaan because they know kala qabsada badda isku soo tuura oo dhaa dabaalanayaan mooyaan hadda xishoon laha dhamaanta meerka ay meeshan taagnaayeen magaartin hadda ay markaa reey magaalka soo kacayaan because ana u soo kacay sama ana wadada u falay markaa jidkii waa falan yahay freeway waa falan yahay ya freeway u falan yahay reey magaalkii hore iyo dadkii hore aniga xataa iga soo reeyay laamiga waa idin furan yahay wadaduna waa idin furan tahay don't worry wax badanna waa ogtihiin qabiilna inuu san waxba tarin waa ogtihiin so hadda maal dhawayta waxa dhintay wiil nin wasaaradda waxbarashada ka ahaan jiray ka shaqeyn jiray ولا أورنجري أحمد سعيد كارشي يبقى هذا سعيد كارشي أنا قاعدني أنا وأنا وذا الدقرين مر جوري جيدا عند قناة حمر أحمد سعيد كارشي كنا فردوس قال لها جاي حاس كيسي إن عاش إن عاش مع هاني إسطنبول حسن جبانا إلهي وحن كوبري سمري إيمان إنه إلهي كسي أولاد إلهي كله وكو ما هذا وابه أكرين أولاد هذا الله كو حفظه walaalka waa ka dhintay jannada firdowsa allah geeyo adigana qalbiga allah ku xafido in cibaado saciid kaarshe oo umadigoodi ahana waxaan leeyahay ee damacan ilaahay qalbiga ha ku adkeeyo qalbiga allah ku adkeeyo samir allah ku siiyo waqti dheer waa isla soo qaatin adiga iyo walaalka ilaahay subxaanahu wa ta'ala walaalka jannada ha geeyo adigana ilaahay subxaanahu wa ta'ala caafimaad sareecana ha ku siiyo adiga iyo walaasha cadarba intaasan idin madigu ahaa madiga qofka reerka madigu ka dhinto ana aqaan ana walaalkay madi ahaa anu walaalkay gabdhahayaga madan ugu ahaa hooyadii suuba sabantar oo madan ku ahaa axmedna hooyadiis madan buu ku ahaa gabdhahaasi asaga ahaayeen ilaahay waxaan idin bari marka gabdhahaasi waxay tabayaan garabkoodi buu ahaa garabkoodi markuu dumana way ooyeen inkastoo dad uga tagay ilaahay uu naxariisto dadkii hore ahaayeen anu madama aan iskuulka xamar kaga soo baxay de wasaaradda waxbarashada iskuulka ka dhigan jiray ragii dadkii u shaqeyn jiray buu ahaa ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha uu naxariisto qabriga ha uu nuuriyo kitaabkiisa midigta ka siiyo inta dhimatay oo dhan inaanan aqoon iyo inaan naqaanaba allaha u naxariisto waalidiintayadii allaha u naxariisto walaalahayagii dhintay allaha u naxariisto eheladeenii dhimatay allaha u naxariisto intii muslimnaho dhimatay allaha u naxariisto annagana allaha inoo naxariisto allaha inoo dambi dhaafo kulligiin waa idin cafiyey kulligiin waa idin cafiyey kulligiin waa idin cafiyey qof i dhibaateeyey kuwii xaladaan i dhibaateynahay waa ku cafiyey haddaad u qaadatay inaan baqdin kuga cafinahay u qaado laakiin waa ku cafiyey ilaahay xaqa adigana ha ku tuso waan habaaray ilaa xalay waan habaarayay ninbaa xal o dhan isoo wacayay ninbaa ilaa xal oo dhan isoo wacayay waadna taqaanaa ninkaas weligiis haasa iisoo wacaa ilaahay waxaan ka baryay indhahaad wax ku arkaysid inay kaa dhacaan baan ir qalbigaad wax ku garanaysana inaad weydaabaa ir gacmahaad wax ku qoraysana inay kaa go-aan 12 xala u habaaraya waxaan u habaaraya waxa weye ilaah yaa kenya geeya war muxuu ahaa wiilkii magaciisi ilaah yaa kenya geeya wiilkii magaciisi magaalada kenya nadiifiyey muxuu ahaa hebel rashaad miyuu ahaa war isoo sheega magaciisi rashiid miyuu ahaa ilaahay yaa kenya geeya kan war yaa kenya wiilkaasaa nadiifiyey saasaad boorsaada u wadanaysa saas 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 saas